kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgarada ka soo jeeday 10 gobol oo hoostaga sentarka Laasa Canood kana tirsan degmada Shilaabo ayaa waxay kaga hadlayeen 10 oday oo isku raas ah kuwaas oo maalmo kore ay ciidanka Liyu booliska aftuubteen qabalaha fadhi Garaadlo aan ilaa haatan loogeyn nolol iyo geeri meel ay ku sugan yihiin. Odayaashan ayaa ciidanka ka haysteen maalin kadib markii dagaal la maleeshay beelad u dhaxeeya oo ka dhacay halka lagu magacaabo Qurcashir oo dhanka galbeed kaga beegan qabalaha fadhi Garaadle. Odayaashan iyo bulshada qabalayaasha maanta kulanka qabtay ayaa baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Akhtar waxayna ka codsadeen inuu arrinkan soo farageliyo si loo xaliyo. Dhan kalena waxay codsadeen in dadka maqan la sheego meesha ay ku sugan yihiin. Ciidamada Liyu booliska inta soo duuleen bay ragganaga warjeefta ka taageen ayagoo tuutihii qaba. Ninka tuutaha qabana caalamka adduunka nabadgelyadeedu xambaarsan yahay. Ninka tuutaha qaba shaarka tuutaha ninka qaba nabadgelyada adduunku xambaarsan yahay ayagoo tuutihii qabana la kulay. qolaha baan la ku laayay baa waxaan la ku laayay meesha liyaad ee fadhi Garaadle wareeg baan la ku sameeyay wafti ballaaran dagaal haajiyaraan la ku laayay finalka u dambeeyay haajiyaraan la ku laayay annagu al-shabaab maahin galmudugna maahin oo galmudugno ma timaado baalkii oo wada beeluhu dhaceen fadhi Garaadle laasacan oo baalkii laasac fadhi Garaadle iyo qolaxiyo dadkii shacabka ku dirisay ay ku direen waxa la yiri waxaan ugu soo duusay galmudug war anigu galmudug maahin maba naqaar dhagtan ka maqlaa dhagmudug maahin galmudug maahin al-shabaab maahin wallahi oo billahi oo tallaahi geel anaga iyo aragnaa kuwan kala baxan soo dhaqaajinayna wallahi hadaan nimankii laga soo jawaabin hadaan soo dhaqaaqayna meeshi nin walba waxina yahay geed gaso hadda weygan isku dhac labaad baa dhacay oo ka dhacay meel u dhaxaysa Fargaal iyo Caleen waliba Caleen aan u dhaweyn Fargaal korkeeda isku dhacay markuu dhacay sidoodii bay sameeyeen way yimaadeen Fargaal ay yimaadeen duraad bay dadkii soo shiriyeen dad xoogaa 20 ay joogay istiibadeen 20kii ka dhaqdhaqaaqaysay iyo ka haysteen meel alaahay meel ay jaan iyo xilbigaan ilaa hadda ma hayn waxaan ka codanaynaa ama madaxweynaha ayaga Mustafa Akhtar gaarsiinayna ciidamada Liyu Boolis ee qorxay qaasatan kuwa yimaada meesha ay ka dagto beesha sade degmada Shilaabood inaysan ahayn ciidamo Liyu Boolis oo Soomaaliyeed ay noqdeen ciidamo beeleed oo dhaqan beeleed yeesheen oo shaqo beeleed ay hayaan inaysan ahayn ciidan ah ciidanka Liyu Boolis ah loo idmaanaysan haynin. Waxaan gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo inta kabinetka ah in lala tegi doraad 10 nin odayaal ah iyo dhalinyaraba leh meel ay jaan iyo xiribigeedna aanan garanaynin sidii hore aan arki jirnay aan u aragnayna raggaas la laayay. Waxaan u sheegaynaa haddii dadku dowlad leeyahayna dowladdii baan u cabanaynaa, haddaan dalku dowlad lahayna qabaail tahayna wixii qabiil leeyahay inaan mari doono. Intaa waxaa weeliya waxaa la leeyahay waxaa soo duushay galmudug baa timid galmudug Fargaadle mana imaan mana timaado mana laga xukumo Fargaadle dadka beesha ka dagaalamay dadka beesha degan dadka beesha markay iska caabin sameeyaan ciidamada Liyu Boolis intay soo yaacaan inay yiraahdaan halkan waxaa maraya galmudug baa timid halkana galmudug timid wax la aqbali karo ma ahan in dadka lagu banaysan dhigoodo galmudug baa halkan timid galmudug baa keera xaggay ka soo wareegtay baan ka oga jirnaa baraha bulshada arrinta arrin jirta ma aha. waxaan codsanaynaa dowladda Itoobiya midda federaalka iyo midda maamul goboleedka oo killerka Soomaalida in ay dadweynaha hoos jooga inay u cadaalad samayso. waxaa la yidhi waydaa xakamtun bayna naasi faxkumu bilcadl waxaan cadaalad dadkiisa iyo dalkiisa ku xukumin way burburayaan cadaalad darro way burburaysaa. madaxtinimadii hore oo killerka joogtay ayaa ku burburay midda hadheeruna dhabihi ayay haysaa way ku burburi doontaa haddaysan dadka iyo dalka u cadaalad samayn. annagu waxaanu nahay cabasho dowladda dadka ay noo soo dirto oo madaxda nooga dhigto iyo kuwa shacabka oo aan la deganahay oo xaqdarro isku garabsiinaya ayaanu cabashakan. meeshaas dhibaatada ka socota waxaa sal u ah deegaameyn iyo barakicin baa sal u ah dowladdii hore oo inay ilayna way joojisay. beesha sade iyo nimanka la yiraahdo Gumcadle waxaa ka dhexeeyay degmada Shilaabo, xuduuddu Shilaabay ahaan jidhay. Shilaabo baa xuduuddu ahaan jidhay. waa nalaga soo durkiyay. maanta nimanka Muuse Gumcadle la yiraahdo annagoo qabiilaha ama jifooyina aan ishayno oo aan dariska ahaan jiray ayagu Caleen bay ku egyihiin, annaguna fadhi Garaadle iyo Higlaan ku egna. waxaan rabnaa cadaalad inaan helo. waxaan rabnaa ciidamada Liyu raggii ay fadhi Garaadle ka afduubteen oo ka kaxaysteen
in meel lagu soo sheegan rabna inaan ogaanaan rabna geeri iyo nolol waxaan ka sugeynaa cagjar baan ka sugeynaa dawladda waxaan ka sugeynaa federaalka kililkan ka sugeynaa madaxda dawladdan ka sugeynaa inay dhinteen iyo inay nool yihiin in nala soo kala cadeeyo baan rabnaa waxaan ahay laba beelood oo darisa waa isku dhici jirnay waana heshiin jir laakiin waxaad moodaa inay uga darahayaan mar walbaba maamulka meesha ka jira iyo dawladda ka jirta qolada direyska qabta qolada maamulka shilaaba ka ah ilaa qorixii gobolka qorixii baan ka tirsannahay gobolkan hoos tagnaa shilaabaan hoos tagnaa dhibaataduna ayadii bay nooga soo dhacaysaa raggii fadhigaraada laga qaatay inaad geeriyo nolol meesha ay ku sugan yihiin baan rabnaa in la laayay oo lagu laayay caleen baan u haysanaa in god lagu guray ceelashaan qodanaan caleen ka cabi jiray inaad ku gudheen ood ku aasteen baan qabnaa oo lagu aasay waxaan codsanaynaa dowladda etoobiya ragga in nalaga soo saa annagu geeri waa naqanaa waana u dhalanna waynana sugaysaa safar baan ku nahay raggaa meesha ay ku sugan yihiin in naloo soo sheegan rabna dowladda etoobiya baaqaas cagjar baan u dira cagjar baan u dira jawaabtan cagjar baan ka rabaa new bolis waxay kaxaysteen niman bay naga kaxaysteen nimankaas jife ah bay kaxaysteen nimankaas waxaa la rabaa geeriyo nolol meesha ay ku sugan yihiin inay noo sheegaan oo nala soo hadashiyaan haddii kale ama geeridooda ay noo soo sheegaan oon tacsidooda dhiganno ama inay nool yihiin ay noo sheegaan oo aan ogaano inay nool yihiin oo la hadalno oy nala hadashiyaan baan rabnaa siciid jeyta cali siciid bushaawi telefishinka caalamiga ee shabeelle balanbale shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha